gudoomiyaha gobolka banaadir axmed duqa muqdisho mudane cabdiraxmaan cumar cusmaan injineer yariiso ayaa maanta kormeer ku tagay xarunta dabdamiska dowladda hoose ee xamar halkaasi oo ay ka socotay howlo muhiim ah faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga nuur saciid tahliil xarunta waaxda gurmadka deg dega ee dabdamiska iyo maaraynta musiibooyinka ee dowladda hoose xamar ayuu maanta kormeer ku tegay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cabdiraxmaan cumar cusmaan injineeriiso oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka koox si gaara u tababaran oo ka tirsan waaxda dabdamiska ayaa goobta ku soo bandhigay bandhig ka turjumaya sida ay u howlgalaan xilliyada ay musiibada dhacdo agaasimaha waaxda dabdamiska ee dowladda hoose xamar cabdiqani maxamed axmed dhaloole ayaa ka warbixiyey howlaha ay bulshada u hayso waaxdani mudane gudoomiye shaqaalahan gurmadka degdega waxay shaqeeyaan 24 saac habeen iyo maalin heeganbay halkan ku yihiin dhammaan 17 degme ee gobolka banaadir waxay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan emergency kastoo ka dhaca hadday tahay kaxda ugu dambaysa haddii ay tahay waxa waaye kaaraan oo gees kala jirta intaba diyaar bay u yihiin inay isku mid ay ugu gurmadaan gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka banaadir aadan sheekh cali fiido waxa uu sheegay in howlwadeenada dabdamiska ay yihiin naftooda horyaal qaranka u adeega oo ay soo bandhigeen waaxda gurmadka degdega ah oo runtii maamulka gobolka banaadir iyo shacabka soomaaliyeed u haya shaqo laba ilaabaan ah shaqo aad u culus habeen iyo maalinna soo jeeda waa anuga mahad celinaynaa shaqada ay u taagan yihiin iyo howlkarnimada ummadda soomaaliyeed iyo ay u haayaan maamulka gobolka banaadir intaba xilli kasta oo gurmad loo baahdo oo gobolka banaadir looga baahdo waa shaqaale u taagan waa mahad celinaynaa shaqada ay wadaan iyo howlkarnimadooda iyo nafhuridooda gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cabdiraxmaan cumar cusmaan injineeriiso ayaa dhankiisa sheegay in dhammaan degmooyin gobolka banaadir laga hirgelin doono xarumo ay ka howlgasho waaxda gurmadka degdega ee dabdamiska sidoo kale waa la socotiino annaga waxaan rabnaa in la baahiyo waaxdan gurmadka degdega oo laba degmo ayaan dhowaan soo dhagax dhignay hodan iyo wadajir rajaynayna degmooyin kalena degmo walba inay yeelato qeyb gurmadka degdega ah isla markaana gurmad degdega u fidisa shacabka annaga waxaan u joognay maamulka gobolka banaadirna wuxuu yahay sidaan ugaha qabtari lahayn shacabka gobolka banaadir dhammaan baahiyaha asaasiga ah oo tan haddii ay wax masiibo dhacaanna ay kow ka tahay qof kastoo soomaaliyeed nooga baahannahay inuu garab istaago waxaan kaloo wadnaa qorsho ah in la kordhiyo tayada dadka shaqeeya waaxda si waaxdu ay u gudato waajibaadkii loo igmaday qof bini aadan oo la badbaadiyayna wuxuu la mid yahay iyadoo bini aadanka oo dhan la badbaadiyey taasna annaga waxaan u taaganna u dhaarannay inaan shacabkaas una adeegno una fulino dhammaan adeegyadooda asaasiga nuur saciid tahliil warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho